haddaba kadib markii uu dalkan Itoobiya ka dilaacay xanuunkan safmarka ee COVID-19 ayaa waxa maalinba maalinka ka dambaysa sii kordhaysa tirada dadka uu ku dhacayo xanuunkani. Ugu horreyntiina fariimaha ka imanaya wasaaradda caafimaadka dalka iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee ku aadan kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 ayaa si isdaba joog ah loo wadaa. Haddana iyadoo saasi tahay waxaa jira dad badan oo u hoggaansamaya awaamiirta ka imanaya bahda caafimaadka iyo qaar kale oo iyagu iska dhayalsanaya halista xanuunkani uu leeyahay. Bal markana daawadayaal, waxaan u kuurgalaynaa shacabka Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadda Boole Mikel ee magaalada Addis Ababa iyo fahanka ay ka haystaan xanuunkani tan iyo intii uu dalka ka dilaacay xanuunkan waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Waxaanan makarafoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada ama dadka meeradaha ku haysta xaafaddani uunu ka wareysanay qaabka ay ula tacaalayaan xanuunkani. Waxaan uga taxadarnaa adigu xalka hore oo kale farxal baan dhignay markay dadku soo gelayaan. Dad badan buuq ayaan ka ilaalinaa, laba ayay soo galaan, hal mitir bay soo jirsadaan. Farxad korena way soo farxashaa. Miiskii adigu laba qof oo midba hal mitir soo jirta. Waxay sameeyaan gabcahooday maylaan oo qudaartana way maylaan. Markaas baradkii walba ay wax kala qabtaan, meesaska taataabtaan, meesaska ayay nadaafadeeyaan, iska maylaan. waiter baan ahay. Xanuun corona virus waxaan iska ilaalinaa, gacmaha meeranno, dadka aan waanino oo waani aan dadkii aan waanino waani aan waanino dadka waxaan isticmaalnaa maxaa dhihi jiray baasha face mask-ga waan isticmaalnaa. Marka gacmihiina waan meeranaa. Marka haddaan dadkana ma salaamno, dadkii baasha aan xiranina waan ku waanina inay xidhaan. Faa'iideedan waxa weeyaan koodii taxadarka oo fiican yahay in la is-ilaaliyo. Markaad is-ilaaliso, ilaahiinu ku ilaalinayaa. Marka waxa weeyaan anaga marka waan dadaalnaa dadaal ahaan. Miiska adiga miiska dadka waan kala dheereynaa. Horta dadka waan kala dheereynaa. Miiskii calaa qof adiga miiskiiba saddex qof ka badan ma fariisina. Waxa weyaan dadaalku waa inaan dadaalno weye. Markaan dadaalno anaga Ilaahay subxaana wa tacaala na garab galaya. aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaanba shaqaalaha ETV suu mar kasta ula soconayo xaaladda bulshada, gaar ahaan laantan afka Soomaaliga say ula soconayso bulshada ku nool magaalada Addis Ababa ee Soomaalida ah. Magacaygu waa Xamda. Waxaan sameeyaa saalo saad u jeedidba. Wallaahi garane coronavirus-ku wuxuu noqday dunida oo dhan ba caqabad ku soo biirtay. Wuxuu noqday xanuun aafo ku noqday noloshii bini'aadamka. Saan ka wada warhaynana beryahan dambaba waddankeena aad buu ugu soo batay iyo deegaankeenii Soomaalidaba. Shaqadeena xoog buu saameyn badan ugu yeeshay, sida laga wada warhayaba uu caalamka oo dhanna uu saameynta ugu yeeshay. Marka wallaahi intaan ka taxadari karayno
aad baan uga taxadarnaa inkastoo uu aad u hoos ugu dhacay dhaqdhaqaaqii suuqa iyo bulshooyinka kala duwan ay noo iman jiray oo isku socodadu ay yaraadeen oo mooday inay bulshadu qaadanayso wacyigelinihii la siinayay oo ay ku ekaanayaan inay guryahoodii fadhiyaan haddana sida si kastoo tahayba aad baan uga taxadarnaa bulshada noo imanaysa si aanay caafimaadkoogii wax saameyn aanay xanuunada noogu yeelan annagana aanay waxba noo sugin example markuu qofku noo imanayo saad wada aragteenba waxa yaalla qalabyadii lagu maydhayay faraha saamuuntii biyihaas iyo saamuuntaasaan siinaa oo isku meela alcohol baan siinaa iyo dhammaanba waxyaalaha la iskaga ilaalin karayo xanuunkan maadaama uu taabashadii annagana waxaan ku shaqaynaynaa oo ka mid yahay taabashada ay ugu horeyso saad u jeedid annagu waxaan isticmaalnaa golof baan ka xidhanaynaa qofkii waxaan isticmaalaynaa maskigii marka aad baan uga taxadirnaa dee inta karaankayaga aan ka taxadari karayno inkastoo inkastoo qolkayga uu weyn yahay haddana markiiba waxaan ugu talagalay saddex qof ama laba qof inay markiiba ii soo geli karaan oon qaabili karay wallaahi maadaama uu iminka xanuunka aad u soo farabadanayo oo sidii horena tiradiisa ay kasoo kordhayso waxaa nooga meel yaallaa intii aan taxadar aan samayn karayno un inaan ka taxadarno maadaama wixiina wax tegaya iminka aanu ahayn haddana dhibaatada kala jirta wax dawale aanba wax kaloo la samayn kara aanay jirin insha allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu wanaagsan ee looga hortagi kara aanu uga hortagno dadkana ay qaataan wacyigelinaha ay siinayaan dowladda iyo markaan uga taxadarnaa farxalkaanu dibadda ku ilaalinaa dadka maxaan kuhay iyagoo farxalan mooyaane ma soo galaan gudaha iyagoo farahooda isku gooyihiin markay fadhiistaan baanu kala fogfogaynaan kunanaa miiskiiba laba qofa fadhiistaan dee meheradana nadaafadeedaanu ilaalinaa wacyigelinta way soo dhegaysaa marka meelaha lagu qabto way maxaan ku dhahdaayay taxadarkaasay la wada sameeyaan wixiina lagu wacyigeliya marba ee naloo soo sheego waxaan ku taxadarnaa mar kasta biyaha iyo saabuunta iyo maxaan ku dhahdaayay shamboogan dibadda u dhignaa nagu dadaalnaa si qof waliba farxalka iyo maxaan ku dhahday markuu soo galana uu ugu shubto faraha halkaan ugu buufino markaasaasay laajigeed baanu isaga ilaalinaa inay nagu sameeyaan dad faho farxal inay meherada naga soo galaan sidiina waanu u dhignaa ahaantii waanu u dhaaminaa qasabadaha waanu biyaha waanu u furnaa sidaasaa nagu wada yaanu ugu wadnaa may anagu weliiska baana dayn haa way iska daaleen dadkiio waxaan ku dhahay marka dee mar walba wixii lahan halkii hala dhigo hala biyi hala ku shubo dee dad ka shaqeeyay mar walba doonayaan laakiin anagu weli sidii waanu u dhignaa banaankii ahaantii u dhignaa shaambooguu dul saarnaa wixiiba sidii waanu isugu wadnaa qudaarta marka maxaan ku dhahay lasoo la keeno jawaanka laga soo shubo ma lagu shubo caaga ayaa gabadha shaqaalahee soo jarjaraysa ayay soo maydha shaqaalahan afkan kunana wada xidha gudaha iyaguna way farxalkooday wada diyaarsa qof walba saabuunta u saaran miis magacaygu waxa weye musacawir salabaan waxaan leenahay meherada maqaaxidaba baanu leenahay meherada waxaa la siyaa leedaa oo cuntada laga cunaa lagu qadayaa laga quraacdaa marka dadkala taxadirka waxaanu sameynaa miis walba waxaan miis kasta waxaan laba kursi baan dhignaa dadka waan kala fogeynaa farxalka waxa taalla saabuun iyo shambo iyo alkoba u yaalla qofafa farxalka usoo galaa marka aad baan uga taxadirnaa xanuunka koronaha waxaan ugu wacyigelinaa marka hore waxay isticmaalaan gacanta lagu xidhaystaan kalofalka waxay kala haystaan waxa u yaalla saabuun baa taalla iyo biyo kulul ay ku farxashaan weelka biyo kulul baa lagu maydhaa qudaartiiyaa saddex jeer baa la dhaqaa markaasaa cuntada sida qaab waxa loo sameeya sistamada loo sameeya qof walba wixiisa kuna lagu sameeya caashi xuseen ismaa walaalo ganacsata booli baan ka mid nahay waan iska ilaalinaa alcohol farahan dhaqanaa alcohol xadhig baan meesha ku xidhnaa dadka badan baan ka ilaalinaa qof laba qof baa soo gala
ما يو تحضرنا وتحضرنا وتحضرنا عاد بنو تحضرنا إن حنوك سهلسي هي كرارة وأجن هاي وتحضرنا عاد وفرح على مركز توقف مكسوق اللي صفر حشال كل عن فرح الآن مصاب ما قاعد يروح عليها سليمان عبد الشامع وحن كش غيّه تلك النسيه رسول أنتي تذكر مركب روح عن شيء نافر أفر قف إمك الله والله قف بنكر جني نظافة وكنت حضرنا قفل بشغالها وحن روحنا بالكي مكسس فيس مكسس كما أقول في سنو قلني فرح لك قف أنت أجنيت تذكر كل فوقينا قف قف أي الله فرح شاء تذكر كل فوقينا لا بلا وقف وين كل فرح سمر كل هالك أفر تقفل فرسين شري لا وقف أوكي الله قف فرستا سأسأل تذكر كل فوقيني سأسأل تحضرنا إن شاء الله مركي هوري سبدر كوي هوري مركي هوري دادكو مربي ودي قري شرين فرحال كو ودي فرحالين شرين دادكو يوغو بضان طوان قف شان قف مربي دادكو انتي سو قلان امي كان هل هل قف ايو قريان عن تدورو كالفوقين انا هل كي ميسكي مركي هوري هين شرتي افر كرسي شان كرسي لابا كرسي بان كسور رمناي لابا قف واحكا بضان مفري سكران هابون ابراهيم يوسف وحوكا مشغل تكان كوا تكان كابرتي اي مادان ما كان سو قلنا فر لان رخيصي الكول لان ومكم سو قلنا وين وقع السفاح حتى دخل إسكي إلى ليه حنون كبدن يا ماسكر لعن مصقرنا ممكن جوري كتشوقة فرحان دخدا وين دتك ما سلامة ممكن وضد كوسي سعدا سلام توان إسكي إلى ليه دتك هل مترا ملا ب مترا كديرانا ممكن أنا مهرد إما أنا قعدت فرحشتا على كلا مرصدا ماسكر نوحرتا ها ونكو عادي جو حنكو إلى دتك دي ملا كوبوكسين دتك سلامينا كلا درقة لبا متر أما هل متر كلا درقة سلامت سكيلة عليا إلا أنتو حنوك بلا مدو وانت اسم سكيلة لنا انت كرام كيتا dina akalana shacabkan ayaa waxay fariin u dirayaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu baaqeen inay ka taxadaraan muujiyana taxadar dheer yahay sidii loo xakamayn lahaa ama isaga ilaalin lahaayeen xanuunkani coronaviruska dadka waxaan ku waaninaynaa inay xanuunkan waxa weyn haduu xanuun wadan xanuun caalamka saameeyay weey horta marka waxa weyn dadka waxaan ku waanin lahayn inay horta dadaal wa ilaahay man ilaalinay ilaahay wuxuu leeyahay marka dadaalka la imaadaan dadaalka marka la imaadaan marka la imaadaan man idin ilaalinaya marka koodu waa in anaga dadaalka la imaanaa marka dadka waxaan ku waanin lahaa inay maxalli jiray ay karti soo yeelan oo waxaan xanuun adduunka dhan saameeyay maadaama ay tahay marka waxa weyn dadku waxaan ku waanin lahaa inay sidoo ay nadaafada ay ku fiican tahay inay ku socdaan ay gacmihi meedhaan ay sanitizerkii waxay noqdo waxay haystaan qof walba inuu meedho saabuun ahaato oo ma ahaata biyihii way yaalan wax walba marka inay dadku waxaan ku waanin lahay inay nadaafada ku dadaalaan soomaalidu waxaan leeyahay in kasto shacabka soomaalidu aanay u qaadanin sida loogu talagalay bulshooyinka kale u qaadanayaan wacyigelinta inay qaataan oo dhageystaan fariimaha caafimaadka inay bulshada soomaalidu
ay ka kacaan sida example waxaan arkaysaa dad soo marteen oo kala suuqa dhixdi soo kale in aan wali meela ay meelaha shaaxa lagu cabiyo meelaha soo kale ay aada isugu dhowdhow yihiin oo aada loo fadhiyo waxaan dhihi lahaa hala qaato wacyigelinahan soconaya dadku ha kala fogaadaan guryahooda ha fadhiyaan maadaama ay shaqooyinkii inta badayba ay fasaxii lagu jiro guryahooda dadku ha fadhiyaan wacyigelintana soomaalidu si fiican ha u qaadato soomaalida madaxadayga iska dayso oo ha ku dhaqanto xeerarka caafimaadkii dowladdaba ha u hoggaansanaadaan anigu waxaan baan u sheegayaa bulshada in hadii laga taxadiro oo maxaan ku dhahdaa laayeen farxalka lagu dadaalo oo kala fogaanta lagu dadaalo oo wacyigelinta la qaato wixii marban ay loo soo sheego intaa TV-ga muriyo ay dhegaysanaynaa kolowa qof iyo kartidi weeyaan xanuunku waa xanuun khatara dilaa weeyaan marka in aada lagu taxadiraa muhiima marka kuwan waxaan ugu kuwan waxaan farayaa inay iguna aad iyo aad ugu taxadiraan anaguna aad baan ugu taxadiraa insha allah ilaahayna waxaan farsaaran ilaahay naga ilaaliyo aad iyo aad ugu taxadiraan waxaan faranaa inay aad iyo aad soo ilaaliyaan xanuunkan waa xanuun dilaaya ay ka taxadiraan oo ay dadka kala fogeeyaan xagga farxadda ka tahay iyo xagga bisadda tahay inay kala fogeeyaan yana faraynaa oo ay ka taxadiraan aad iyo aad baan idinkana idinku mahadcelinayaa mahadsantiin waxaan sheegay ka taxadaraan xanuunkan oo iska ilaaliyaan dhayarsan oo xanuun jira inuu yahay oo ay ogaadaan inay xanuunkan khatarka ay iska ilaaliyaan oo ay ku dadaalaan fara dhaqashada alkoosha nadaafada faraha dadka buuqa ay yareeyaan may horta wax walba ilaahay qadartii allah weeyaan waxaan oranahaa gacantiina farxashta meelaha ku buuqsiin iska ilaaliya ilaahay wuxuu iridada is-ilaaliya ninkan waan ilaalinayaa marka dadka iska xtirgira ha salaamina salaamta iska ilaaliya alkoolka badsada gacantana farxashta si shantii daqiiqaba maraa la farxashta mase labadiisa bulshada waxaan u dareynaa inay kala fogaadaan inta karaankooda inay saabuun iyo biyo ku farxashaan xanuunka farxalka qofku markuu meherada soo gelayo inuu halkaa kusoo farxasho markuu sii baxaya inuu farxasho oo alcohol marso saasaan bulshada waxaan u dareynaa saas ugu dambayntii iyadoo la ogsoon yahay in maalinba maalinka ka dambaysa uu xanuunkani isa soo tarayo ama tirada dadka uu ku dhacaya ay kor u soo kacayaan haddana waxaa jirta dadaallo ay wado wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba oo ku aadan kahortegidda iyo xakamaynta wacyigelinta xanuunkani sida ay bulshadu mar walba uga taxadari lahaayeen waxaana dhammaanba shacabka loogu baaqaya inay ku dadaalaan arrimaha sida farxalka afdaboolka iyagoo isticmaalaya alkoolka iyo kala fogaanshaha si ay naftooda u badbaadiyaan waxaana la ogsoon
kalsoon yahay inuu xanuunkan yahay mid si fudud ku faafi karaya. Waxaan intaa ku saafmeeraynaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska ah hawada nooga dheehanaysay. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waa anigoo ah Ikraan Maxamed iyo bahdii kale igala qayb qaadatay si aan idiin soo gaarsiino barnaamijkani. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.